magaalada dhuusamareeb ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabada ay xilka kula kala wareegayaan maamulkii hore ee magaalada dhuusamareeb iyo maamulka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka galmudug, xildhibaano iyo wasiir ka tirsan galmudug iyo bulshada caasimadda. Waxaana munaasabada uu horeen ka hadlay gudoomiyihii hore ee magaalada dhuusamareeb macalin Nuur Cilmi Cabdulle. Waxaan leenahay maamulka cusub soo dhawaada, hambalyo hashii 2017 bilood oo abaarta iyo colaadda isugu jirta soo ilaalinaynay, dambarkeedii dadkan inaad u listaan u diyaar garooba. Dukumiintigii duqa magaalada waa idinku wareejinayaa, annaguna dabadda kama ihiin, haddaad naga hadlaydaanna waa idinla talaynaa, haddaad hagaajidaanna waa idin garab istaagaynaa. Gudoomiyaha cusub ee magaalada dhuusamareeb macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qaro ayaa iska hadlay munaasabada xil wareejinta ah. Waxaan marka soo jeedinaa galmudug wada fiican ay ku socotaa. Xil wareejina waxay ka bilaabatay hay-adaha amniga, booliska iyo nabad sugidda ee waa dhaweyn. Maanta waxaa ku xigta midaan. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale inay madaxda wasiirada iyo madaxweynayaalka sidaas oo kale ay xil wareejintu u socoto Soomaaliya oo dhan inaan tusaale u noqono. Reer galmudug waxaa la yiraa waxay tusaale u yihiin dad dagaal waay. Maduhu waxay yiraahdaan meeshaas markii la yiraahdo galmudug iyo dadka degan dagaala laga malaynaa. Waxaa la rabaa isbeddel iyo horumar iyo isla shaqayn iyo xil isku wareejin iyo isgarab istaag inaan Soomaalidu nooga diisa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee galmudug Duraan Maxamed Samatar ayaa ka hadlay munaasabadda. Waxa uu ku bogaadiyey madaxda xilka la kala wareegtay. Waxaan u hambalyeynayaa oo kaleeto macalin Cabdiraxmaan Geedo Qarow, asna aba hore ha uga tago ama haatan ha yimaado, eh hawlba horta la tiro badan inuu dhammaystiro waxa macalin Nuur bilaabay, inuu meelsha macalin Nuur dhigay inta ka qaado adduunku waa qori isku dhiiba meel kaleeto uu geeyo oo ka qurux badan meeshaas. Middaan kaleetana waa tadawurka adduunka jira oo waa qori isku dhiib, qofba qof buu kala wareegahayaa meesha uu joogo. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka galmudug Cali Daahir Ciid, wuxuuna bogaadiyey madaxda xilka la kala wareegtay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida aad u soo xaadirteen. Gudoomiyaha cusub waxaan ugu baaqayaa maamuladii degmooyinka waaxaha dhalinyarada iyo haweenka inuu kusii shaqeeyo, wixii uu ku dari karana uu ku daro, intay joogta hadda khibradoodana ka faa'iidaysto. Maqsuud Cabdulaahi Maxamed, Star TV, Dhuusamareeb.